ciidamadii ka geystay tacdiida noocaas ee kala duwan magaalada tan aad cadeeyay in sanadoodii military lala wareegay 499 xitaa waxaa gacanta lagu hayaa ciidamada deegaanka ay gacanta ku hayaan talyihii habeenkaasi soo amray beebayaashii magaalada la keenay ee dadka lagu hujumay een iyadoo xiqlay baan u yimi gaarigaygan ku qaaday waxaan geeyay farmasiyan geeyay kadibna waxaan eegay indhi ka soconayo wax dhiga kama soconayn xabad halkan ay ka gashay kadibna maay bixin gudaha een adigu markii dambe oo muddo la joogayna waxay target garaysteen een dadkii bay target garaysteen waxay yiraahdeen qofkii magaalada ka baxaa kuma soo noqon karo wuxuu yiri caawa haddii aan ka bixin aroortii magaalada waa la diminayaa dhismahan iga dambeeya oo ah degmada arcadeeya waxaa degeneyd allahu naxariistay fayse masmas oo 1 abriil maleeshiya ka tirsan kuwa somaliland oo kolonyo ahaa xili ay marayeen gudaha magaalada tan arcadeeye ay ku dileen doctor cabdillaahi sulaymaan warsame oo garabkayga taagan ayaa faahfaahin inaga siinaya baldhacdadaasi sida ay u dhacday een dabcan dee doctorkii magaaladana waad ahayd dhacdo se u dhacday waa la socotay bal faahfaahin iyo inaad bulshada ka dibageysay sida ay u dhacday iyo dhimashada fayse waxaa sababay abdifataxow faysa ilaahay subxaanah watacaala naxariistiisana ka waraabiyey waxay dhimatay salaadii maqrib kabacdigeedii 1 abriil maalintaasoo ahayd xilli rabadaana markii la tukaday salaadii la afray kadibna la tukaday salaadii maqrib iyadoo salaadii maqrib lagu jiro sidaad xasato 1 abriil waxaa dhacay dagaal aada u qadhaadh dagaalkaas oo laba xildhibaan oo deegaanka ah midna lagu dilay midna lagu qabtay tawakal iyo faarax ha xildhibaan tawakal oo ah deegaanka kasoo jeeday iyo xildhibaan faarax oo deegaanka kasoo jeeday labada xildhibaan waxaa dhacday jirkoodii galabkii waa tii baabuurtii xildhibaanka sitay markii lasoo sheegay sitay dhalinyaro ayaa waxay samaysay iyagoo maxaabiisa ha iyagoo maxaabiisa markii layidhi waa la soo wadaa dhalinyaro deegaanka baa qoryo qaaday kadibna magaaladii dhexdeedii iyagoo dareenkooduba markaa maqan yahay oo xaalada aan ayay xabad ku rideen kadibna xilliga casarkii ahayd magaaladii baa xabad ku fureen gorfiid ahayd mise casar liiq bay ahayd casar bay ahayd sidaad ogtaa dagaalku wuxuu dhacay gelinkii horena wuu dhacay gelinkii dambena wuu dhacay marka dhaawacii gelinkii hore bay sideen dhaawacii gelinkii hore iyo maxaabiistii soo qaaday marka dad badan bay waxa weeye rasaas ku harqayeen magaalada ciidankaasi waxay dadka yeeleen abushaa daaweyn ee casarkii gaadhay wax dhimashay dhaawaca ma ay soo gaarin kadibna faiskii labaad ee dhaawacyada iyo meydka ayay soo qaadeen maqribkii markii laga baxay oo dadku waa furan yahay oo daalan yahay waa qaybtii labaad kadibna dhalinyaro isla sidoo kale gadoosan oo kana xun xilliga habeenka ayaa waxa weeye ay marayaan inay tahay quursi oo kale inay quursi tahay ayaa waxay sameeyeen inay ku dab ridaan iyaga somalilanta oo magaalada ay gudaheeda ay kaga ridaan rasaas rasaastaa markii ay ku rideen ciidankaasi waxay fureen rasaas aada u fara badan kadibna halkaa telesomt horteeda ayaa waxaa kaga dhacay gaari qabaala gaarigaas laba nin baa ku dhintay say deegaanka sheegayeen markii odagumeedkooda ay halka ka qaateen laba nin baa kaga dhintay dhaawacyadiina way qaadeen islamarkaana way ka carareen oo hal gaari bay kaga tageen waxay tageen kontroolka tuula samakaab kadibna buurtan ciidanka buurtan ateenadu ay ku taallo waxaa deganaa ciidan weligood deganaa oo beebayaashii adweyda laga qabtay awatay ciidankaasay ku dalbadeen markaa magaalada 4 koone bay iskala taageen waa ciidankaasi hameenkaa dhibaato weyn buu geystay magaalada waxaad aragtay mise xabadaha ku yaalla magaalada oo dhan hameenkaasi ku dhufteen hameenkaa waxaa ku dhaawacantay maamo kale oo la yidhaahdo shukri orme baa ku dhaawacantay allah yarxam waxaa ku dhimatay fayse cabdiqaad cashuur fayse masmas oo iyaduna ahayd dad ka danyarta ah magaalada inta badan kusoo noolaa ee kusoo ilmo korsaday ee waxa weeye aadka looga yaqaano ee waalidiinteeda laga yaqaano ee inta badan deganayd hooyadaasi waxay haystay caruur yarar fara badan gurigan qolkaasaad arkisid bay in badan ku dalacisay oo in badan ay dhisasay qolkii markii ay dhammaystirtay oo ay suuqa fadhido maalin maalmaha ka mid oo dadku u qaxayay baa lagu yihi fayse maxaad u qaxweyday markaasay tiri walaal halkaa aniga wax yeelayahay igu yimaadaancaruurta yarar meel aan u qaxo ma garanayo ilaahay tiyadii buu ka dhigay oo ayaamihii ka bacdiba ciidankii kolonyada ahaaba hameenkii u kala jeestay magaalada annagu salaadaan ku jirnay salaada maqrib baan ku jirnay masaajidka oo markii masaajidka laga soo baxay oo daabka la marayo ayaa dadku ayaa xabad u qabsatay islamarkaasina markii aynu aragnay dhibaatada intaa la eegay meesha ka taagan
أنا واحد هادك أهري وسويمي يلا خيخلي بانو يمي كاري جاي كم قاضي وحنا جي فرمسي عن جي كديمنا واحد نعين لي كسرانة يا واحد لي كمسرانة حب ده حال كان كذا شيء كديمنا ما يبحنا جدا هاي أول نقطةي أنا عروتي يدك يا يا نويمي أنا خمسة يدك مرة وحشري جوي هوا وحلو حب ده داعسي هبي هذا داعي أنا عروتي يدك مرة يوحي أو يمر كنوي مادينا واحد سمينا قرن ويني أنا وضد حقن ويكحل نيت حاجة إنك كنترول بأن جاي اللي هدي مركب ولا عرفتين داوي داوي يميت كيف وحن ولا عفري ما كان تقول يني ميت هاي هل كان مجال يجي كلب ثنا الاقتصادي عاو أنا الاقتصادي بكينه وشوك هاي فر شوك لي هاي أنا أرني إن هل كان لود إن دري اللي كرين داوي لما شو أنا عن لو أسكر إنن إن وحن سمعنا إن عن بعد ما أو عن نوقا نيجوري إن سلمك كان قاعد يبان قاضي وحن جي استهل كيجوري إن ميت كي داوي لبدي بقى أنا كنت يمين كتبت ربنا بعد سوق راعي وعادي سواعي لكن وحنكم مشغول سنة يعني بالبنت كورا وع يو سيدي لودري لها ميت لا لا عسلها يعني كنت ونسيت يعني كيدن بق وكنترول كهستي ما كان كل الميديا دواء بنشنا يعني إسلام مركزنا وحنو جينا يجوري يجوري بالو بحنانية قبل دواء هيد قبل ميت كهين يجوري بالو وحاس وحا كوا قلادة بورتها أمي كملها، هي صوها الله يوفقه عا وهذين كبر حنا أروت المجال ده ولد جميني، ولد جميني، ها، مركضت كيتان يرتاح هو تحين هم ينبرت يبقى تحين، وحي بابور هلي كري يوحى هلي كري لبدي يبقى وحي لوين كري يوحى جار هلي كري يبقى، and وحي آدين ماشي ليا كل بردالي، وحقا شنو يتمان كيلومتر إني جحتها، هل خاصي تجين، ويلا أنا كمل ده همين تتقى علي. een markaan iyoori ka soo noqday een dadkii oo dhan xagaasan hamiig suugineey aroortii magaalada Faaruq ay yimaadeen kadib markii magaalada Faaruq ay yimaadeen markay magaalada Faaruq ay yimaadeen laakiin ku talagalkood markaa waxa magaalada hadii dad caabiran tahay in hadana si baafiyaan een dabcan waan oran karaa xaqiiqada ma hayno laakiin een sida hamiinkii oo buurta ciidankooda qayb ka mid ah soo sheegeen een waxa yiraahdeen magaalada caawa wayna ka baxdan wayna ka baxdan een adigu markii dambe oo muddo la joogayna waxay target kareysteen een dadkii bay target kareysteen waxay yiraahdeen qofkii magaalada ka baxa kuma soo noqon karo magaalada qofkii ka baxa kuma soo noqon karo qofkii magaalada ka baxa kuma soo noqon karo ayay yiraahdeen een taasina waxay kaliftay dad badan inay aadi kari waayaan laascaanood oo ay intay ka soo shaqeeyaan sidii aan awalba yeeli jiray anoo kale inaan laascaanood tago oo ka soo shaqeeyo maadaama halkan deegaankii een la aracdeeyo ilaa yaguuri ilaa iyo jid baale meesha la yiraahdo ilaa iyo yaahel aanan u ahaa dhaqtar qolwadaan caafimaad waan ka tiikir waa intii dambe waan la joogay waqti wacan oo wanaagsan dawadayaasha hawada inaga daawata ay ku soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey bogeyna youtube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirtiin fadlan inagu soo biro asxaabteena ka mid noqo subscribe-tiina si gambareelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno warbixintan daawada aad bay xiiso u tahay shalay waxaad ogeedeen in maxkamadda ay sii deysay dhowr qof oo loo haystay musuqmaasuq qaar kaleetana lagu helay dembiyo kale oo musuqmaasuq aan ahayn kuwaas oo sanadooyin kala duwan lagu xukumay ama lagu kala xukumay haddaba maadaama dadkii la lahaa lacagtaas way luunsadeen la fasaxay lacagtiina weli ay maqan tahay yaa loo raacanayaa madaxweyne xasan sheekh wuxuu ku jabay dagaalkii musuq la dirirka aag lagu hungoobay iyo 20 milyan oo hadda hanti dhowraha laga doonayo gunaanadka garmaqalka maxkamadda gobolka banaadir oo su-aalo badan dul dhigaysa aragtidii musuqa hoose la dirirka waa warbixin dhinacyo badan taabanayso daawada fadlan ila dhammayso madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo wasiirkiisa koowaad xamse cabdi barre ayaa bilowgii imaanshaha xukunka waxay iclaamiyeen laba dagaal inay gelayaan kuwaas oo kale ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo kan kooxda argagixisada ee diidan nabadda iyo horumarka dalka labadan dagaalba waxay ka siman yihiin inay aafo ku yihiin nolosha deganaanshaha iyo horumar ay gaarto soomaaliya si wada jir ah ayayna gudaha bulshada saameyn ugu leeyihiin laakiin nooca dadka gelaya ayaa kala jaad ah madaxweyne xasan in ka badan 6 khudbadood oo uu ka jeediyey meelo kala duwan oo masjidka u badan ayuu diradda ku saaray aafada musuqmaasuqa wuxuu sheegay inaan loogu imaan karin cid loo xiray xatooyo xoolo dadweyne laakiin markasta uu hadalka jeediyo madaxweynaha waxa uu diradda saarayay ilaha dhaqaalaha ama goobaha laga helo dhaqdhaqaaq maaliyadeed dood kasta oo ay madaxweynaha cuskadeen isaga iyo kooxdiisa ma helin taageero shacab
iyada oo sababta ugu weyn lagu fasiray ay tahay in madaxtooyadu aan ka marneen laftirkeedu hanaanka musuqmaasuqa iyo xisdoomarinta ay si baaxad leh meel kasta uga muuqato doodii madaxweynaha iyo wasiirka koowaad ee ahayd waxa la dagaalamay musuqmaasuq waxa soo afjiray in madaxda qaranka qaarkood ay qayb lixaad ka qaadanayaan مشروع هلا إيه حرو سجار أهنا أيج هذا الوجود دجالمي دلكو جلك الصومالية ويكوجل درايستي دولة كيس كاس سداس أو كلام مشروع جات كا يكن ترجو إنك أي لوك تلجليا مذا حينها إيريس الوزارها إنك بدل لبعتين مليون أو دولار أو هنت دورها أي شاعيين إن يلون صديان حبناها محكمة كسهر موقني معلمه لصور عفي سيدا قرارك محكمة دو عدين يسو هادا وحا لغا سو قادي وحبا كمجران تاس او هادا الجواب او غباهن عن تقلوراها اي كوحدي دوان شقيدة لقلي سيدا اي دولد ده اوغو كيني لهايين تان لهوا وا ان لعكا بدن ملايين دور لغو دعي ابو ريد دعوة ده مقنان شاها ملايين تا دولار تاس او اهو حقيقة ده اهي بنان كتالا تدوبي اي طوانكي بشي جولاي ورباهين توحي تبيسي وربحين اي حق تلماميسي ان حسن شيخ محمود بعد قوب امر راعدين او جر لعق ملايين دولار او كم مقنع شركة دا قندراس كدابع دا حانشيها دبقل كاللوو دا جي باسبوركا اي لسيا اجانيبتا هادا لعق تي لميهل نعيد لغو تهمين لما عقابين كليانا مقاعدو دا ايال لقوري تاس او بيلو جيبا الدالة الجهادة كلي حسي شركتها لعك تبادي قوبك وقجرة مت كم إذا وحاس كله مروين كم إذا حينها قرنكا أفرئي طبنكي جولاي مذا حين حسن أيا بلان قاضي إن عيد الدنبي اللقوة يلا أبال مرين دونو ويهيلي دونان شقوين كسر أي هلك إيجوغين لكن شيء كذا حيسها لو إن رمان حبناها حلالك وذي لقاتي إنتي وحرنايين دنبيق القوة هدا سي وحي تاقين مذاحين حسن شيخ مكرر بين دونا وحي وبلان قاضي حبنا كترسن هيدها قرصور كدلك يا حقي جنيا إن بلوغي دافور كدعوة دا المركي الهرقي محكمة تدوينها التمين توصل لو قدقي وحا صوب بحذا إن وحي لو شيقي مذاحينها وحك الدوبن عدايمه كيميد هنتي دورها إي كوح دا باريس السميي وحي النقضين كوبا إي بربريين قارينة الدفاع ياشا حلقا سيفيلا الصومالي أو كعر رئيس وجيقبا حوغي ماذا قنان كدعوة لامها قرصور كأيكيس كان قاعنتي كوهي وحي أقي بسي لعكا بدن شنب قول أو كون أو دولار أو لغو إي بين بابور نوع عن حبادة كارين أو لسيه يحبنيه كيس كان قاعنتي كوهي سيدو كالبقل شقالا عصب أيا لو شيقي إن لو قريدونو قاركود نوال الديبان قليي لكن إيادا نمقو ليسن مركي ودعي قلاف نحمر يحبنهن مدحتوه إذا إي قرصور كدلك أو كالتشارة كوا تاس أو سببتي سيدا يهد وحكو دمادين أفر قدب oo hurtubinka laha dacwada musuqmaasuq la dagaalanka dawladdu kuma guuleysan ku ilaa hadda lama hayo lacagta 22 milyan ee dollar ahayd ee la sheegay inay ka maqan tahay dawladda iyo cidda ay ku maqan tahay midna kadib ku dhawaad 6 bilood iska kaashadeen helisteeda hanti dhowrka xeerlaalinta niisa iyo madaxtooyadu inaysan maqneen haddana maqan tahay labaduba waxa laga hayaa dhanka dawladda ay sheegaysa inay la dagaalamayso musuqmaasuqa iswaafajinteedan waa lagu guuldareystay labo dadkii la soo eedeeyay ayaa inta badan la sii daayay halka qaarkoodna maxkamaddu u raadisay eedo kale oo kuwii loo haystay aan ahayn kana duwan lunsasho hanti dadweyne iyo xatooyo si wajiga madaxweynaha iyo kooxda eedeynta loo dhowro taasi oo laftirkeeda dood ka furan ha yeeshee si kasta oo la isugu dayay in la sameeyo albaab laga baxo laguma guuleysan saddex kiiska wuxuu banaanka keenay tahay xumaha tayo xumada hay'adaha dawladda gaar ahaan khibrad yarida sida buuxda loo duray ee hanti dhowraha xeer ilaalinta iyo niisa iyo xubnaha idmana ay ka shaqeynayay iyada oo qareenada salka ay ugu dhufteen hay'ada ee bisha ku baxday intooda malaayiin dollar afar waxa si shaki la'aan ah u muuqatay inay jiraan arrimo siyaasadeed oo garsoorka lagu soo tuuray si dad xilal laga qaatay iyada oo maanta lagu waayay wax dambi ah kooxda xil sare uu urday oo la rabay in lagu hor istaago waxaana fadhiyada maxkamadda la keenay cadeymo ku saabsan arrimahaas taas oo meesha ka saartay damci saaxiibtinimadii kooxda isku rarantay madaxweynaha oo gabi ahaanba guuldaro la kulmay
وقدم بين مدحين حسن شيخ محمود إيه حمزة عبد البرهدي أي معلومك هرفولات كديجنا يين للدجالن كمسوق ما سقى هدا الباب كان والوقف الشلمي سوق هذه ديسن وحيفر الدون تجواب وأرنك الأوعى إن شخصيات سارة إيه حملة كترسن قويس كمدحينها لوسو استاجيو مسوق ما سق إيه وحيز دومرين بحسن حل كستا أو أي نقون كرتو labada dagaal ee madaxweynuhu sheegay inuu ku jiro oo ah musuqmaasuq iyo la dagaalanka argagixisada kii musuqmaasuq hadda wuxuu u muuqdaa in lagu soo hungoobay oo dawladdu u dib ugu soo laabtay si fududna aysan uga kaban doonin maadaama halkaas si baan loogu jabay waxa la salisugaya kan la dagaalanka musuqmaasuq oo isna su'aalo badan laga keenayo oo hagaag waan